سلام الله عليكم إدلها أنتين بإخيار تاهو دا نقل حرير داي ميل كاستيه ودوني داك جوكتان وامرك لأي وحبين تاني فاق ذادا وحنا داود يا البرنامج كانو حيسب بدنا نكو قادا ديجي دونا هدو ربي الموقض بحيسب بدنا وكم ديهين مقالة دا بايدا بوحا كاقر حيدا قالو دا حيا عيدا مدا وهو قامين ايو عمبا مامول قبليت كا كونفور قلبيد عيدا مالوغو شيغي إينا إلا بحيم بدبادا قرن كونفور قلبيد تاسيو ولا شيغي إينا هاتن مقالة دا بايدا با اي قلقرين ايسو وحنا لرجين ايا waxaana ka socda aan ilaahde magaalada baydhabo qax ballaaran oo dadka shacabka ay ka qanxayaan magaalada baydhabo iyo nawaaxigeeda dhanka kale waxaa la tilmaamayaa kooxda al shabaab ciidamadii ugu faraha badnaa oo isu soo dhiibay dawladda federaalka ee Soomaaliya kuwaasi oo haatan la sheegay in dhaqan celin lagu sameyn doono magaalada Muqdisho taasoo dawladda federaalka ee Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ka furtay xarig waaweyn oo lagu dhaqan celin doono kooxaha al shabaab dhanka kale beesha habar gidiir gaar ahaan beesha Saleban ayaa beenasay heshiis dhex maray iyaga iyo kooxda al shabaab qodobadaas iyo kuwa kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doona waxaana barnaamijkee la falanqeyn doona saaxiibkay goono inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaali haye goon farqadu waa maasan tahay horta dagaalkii aan xalay ilaa isha la sheegayney oo laga baqay magaalada Baydhabo oo dhacay dagaal aad u culus ayaana saaka magaalada Aroortii ka dhacay ilaa haddana dhaw ayuu dagaalku u socday waxaana la sheegayaa in ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidamada uu hoggaaminayo Maxamed Fargeeti oo wasiir hore ka ah jiray dawladda federaalka Soomaaliya uu hoggaaminayo asaguna uu yahay musharax madaxweyne ee Koonfur Galbeed ayaa dagaalkaas ku dhaxmaray waxaana la sheegayaa in ciidamada Koonfur Galbeed ayagu ay weerar ka qaadeen halkaas oo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ayaguna difaac ay galeen dagaal aad u culus armahays ka dhacay in wararkan wax sheegay inuu asagu u hadlay oo sheegay in lagu soo gardarado weerarna lagu soo qaaday marka in asagu Fargeeti wuxuu ka mid yahay ragga abaabulaya dagaalka in kana soo horjeedo in muddo korsiga lafta galeen marka in cabsi aad u weyn hal meesh ka jirto qax ayana bilaabeen shacabku ciidamadana wali way soo fadhiyaan xabada goos ayana haddana dhacayo oo sida wararka nagu soo gaarayaan in ninkaasna wuxuu la hadlay idaacadaha warbaahinta ayuu la hadlay wuxuuna sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu soo weeraray in ciidamada Itoobiya meesha jooga wali farmaysan qaadin ciidamada kale federaal ayagana meesha jooga wali dagaalka maysan galin laakiin labadan qolo ayaa sahay oo maamulka Koonfur Galbeed ciidamadooda tooska ah iyo ninkan ciidamada oo asaga si gaar ah ugu heysto magaalada Baydhabo asaga iyo gurigiisa wardiyay wuxuuna leeyahay gurigeega ayaa lagu soo weeraray dagaalkuna aad ayuu qaraar yahay dad fara badan ayaana ku dhintay iyo dhaawacyo fara badanna way jiraan laakiin xaaladdu waa wacyi karin tahay wax oo wartoosa ah oo hadda intaas ka badan aan ka hayno mala fargado laakiin Koonfur Galbeed gooniyo waxa ay tilmaamaysaa in dawladda federaalka oo gaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dambeyso oo lacag aad u fara badan ay ku bixinayso sidii dagaal ugu qarxi lahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya arintaasi maxaad warka haysaa walaa horta waxaan siyaasadda way iska jirtaa oo siyaasadda waa dadku way isku ahgarayaan laakiin hadda wax toos oo dawladdu inkastoo hadda ay hadashay ay tiraahday in maamulka labada maamul waxaan u sheegaynaa labada qol oo isdagaashay in dagaalka joojiyaan miiska wada hadalkana imaadaan laakiin waa laga yaabaa in dawladda federaalka Soomaaliya ay bushgarinayso in lafta garee meesha ka baxo si muddo kororsiga micnaha uusan u hirgelin haddii lafta garee muddo kororsigiisa halkaasna uu hirgelo maamul goboleedyada kalena uu hirgelayaa marka taas ayay ka carareysaa dawladda federaalka Soomaaliya in wayna bushgarinaysaa laakiin ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya dowladka magaalada Baydhabo jooga weli dagaal ma gelin meeshooda ayay joogaan laakiin waxa sahay waa inta kale marka hadii ciidamada dawladda federaalka ee dagaalka toos u galaan markaas waa la dareemi karaa in dawladda ay dagaalku wado laakiin inta dawladda ciidamada iyo ciidamada Itoobiya banaanka ay ka yihiin waxaan u maleynayaa inaysan weli dawladda awooddeeda aysan ku lug yeelan marka warar kale oo iskhilaafana way soo baxayaan in dawladda si toos ugu lug leedahay iyo in siyaasiyiinta ee reer Koonfur Galbeed ay iskooda isku abaabuleen oo ayaga dagaalka ay doonayaan taas ayna way dhici kartaa laakiin warar fara badan ayaa isdhexmara in dawladda ay gadaalka riixaysa in gilaar fargudub gooniyow dhanka kale siyaasiyiin fara badan ayaaba tilmaamaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee haatan gadaalka riixaysa ee diidan waxa lagu magacaabo muddo kororsiga laftigeedu ay qorsheynayso in laga dhigo xukunka Soomaaliya oo sharciyada ay u raadinayso in 5 sano laga dhigo arrinta lafteeda soo lama dhihi karo waxa ay diidan tahay iyada lafteeda rabtaa inay ku dhaqanto oo ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta dowladda federaalka Soomaaliya haddii 5 sano laga dhigo qof gooni oo dan gooni ku qabo ma jiro Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu 5 sano ka dhigto asaga ninka ka dambeeyana 5 sano qaadana wax wareer ma laha maamul goboleedyada naftigooda haddii la dhaho 5 sano laga dhigo federaalka lama noqonayaan marka haddii wixii in wax lagu heshiiyo maamul goboleed dowladda ay ka shiiyaan waa gooni laakiin qolo walbaba waxa ayda rabto inay diido ama waxay waxaysa rabin ay meesha ay geliso taas ma soconayso in maamul goboleedyadana inta badan ayaguna waa dhib badan yihiin dowlad kastoo imaadana waxay weerar ku qaadaa maamul goboleedyada dowladdii hore maxamed abdullahi farmaajo waxay saaxiib la ahayd 3 maamul goboleed waxayna ka soo horjeeday Puntland iyo Jubaland haddana dowladan cusub oo timiday maamul goboleedyada isku wada dhacsiin markii laga rabay calguud laaba 4 maamul goboleed caadi ay isugu dhacsiin marka taas ayaa dhibaato keenaysa maamul goboleedyadan waxay ka mid yihiin dadka horey ugu socolaada dowladnimada Soomaaliya maadaama mar walba ay cunaha qabtaan dowladda federaalka Soomaaliya fadhiid ay ka dhigaan marka culaysyo fara badan la dareemayaa in waxaan
arki doona fargada wararkeen dadku fahfaahin doona sida dawladda federaalka Soomaaliya ugu lug leedahay iyo danaha ay ka leedahay in dagaalku halkaas ka socdo egoonyo aad iyo aad baad u mahadsantahay dhanka kale daawadayaal waxaa la sheegayaa in ciidamadii ugu faraha badnaa oo ka tirsan kooxda al-shabaab ay isu soo dhibeen dowladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan ciidamada ku sugan shabeellada dhexe oo in dhowaalba dagaal kula jiray kooxda al-shabaab ciidamadani maxaa lagu sifeeyay egoonyo walaal shabaabkii mahad ee ninkii yiraahdo fargudo shabaabkii dagaalka ku adkaaday xaaladii markay ku adkaatay duqeynta ku badatay ayaa waxay bilaabeen inay soo dhiibaan in gobolka shabeelaha dhexe maalmeen la soo dhaafay 18 qof ay iska soo dhiibtay in xalay ilaa saakin waxay soo dhiibtay 18 qofood taas oo la dhigi karo waa 100 iyo dheerad dadka soo dhiibay dhamaa guud ahaan ee shabaabka iska soo dhiibay marka waxa la leeyahay hadda xaaladu maadaama ay adkaatay shabaabku waxay ogol yihiin xabada laga joojiyo si toosan dawladda isku soo dhiibaan ayagoo fara badan ayaa waxay leeyeen anaga oo intan hadda 100 ayaa soo dhiibtay dheerad in kale ka badanna way joogan wayna doonayaan yaneen soo diiwaan laakiin dawladda duqeynta ka deeso in waxa way dhibaato aad far badan aan dareemayna ay leeyihiin marka shabaabku inta is adkeynayso way yartahay laakiin inta inay is diibta rabto ayaa faraha ka badan waxaana la sheegay in gobolka shabeelaha dhexe beesha abgaal dhulka laga saaray iyo xawaalaha dhamaantood inay soo diibaan shabaabka ku jira xawaalaha iyo abgaal si toos ah ay dawladda isugu soo diibeen maadaama dhulka iyo deegaanadooda laga saaray deegaanada aysan aqoonin la geeyay oo taas culays faran badan ay ku noqotay ilmahooda iyo xasaskoodina laga fogaay taas ayna awood u lahayn inay sii wadaan maadaama duur kale iyo meel kale hadda kale dib la sii galay fargudo aad iyo aad baad u mahadsantahay ninka lagu magacaabo Goonyo dhanka kale beesha Saleban ayaa la sheegayaa inay beenisay warar ay baahiyeen kooxda Al-Shabaab oo ku saabsan in kooxda Al-Shabaab ay heshiis u dhexmaray iyaga iyo beeshaasi maxaad wararka ka haysaa taasi horta beesha raaxa Saleban iyo shabaab dagaal aad u xun ka dhaxay waa tiyaad gar shabaabka 100 lagaga dilay deegaanka Baxdo waxa kale oo la sheegayaa in dhibaato far badan ay halkaas ka jirtay tiyo hadana hadda waxay leeyeen heshiis ayna dhaxmaray oo shabaabku waxay leeyeen anaga iyo beesha raaxa Saleban waxaan ku heshiinay in 67 oday oo nabadoonadooda ka mid ah in macnaha aan sii deyno oo macnaha laga heystay muddo far badan in la sii daayo ayaguna ay taas bedelkeeda ay ka baxaan dagaalka ayna soo celiyaan waxyaabihii ay qabsadeen iyo dhibaatadii ay u geysteen nimanka yiraahdo shabaabka marka warkaas waxa beeniye nabadoonada iyo odayaasha beesha Saleban waxaan leeyahay inag bataatan warkaas waxba kama jiro shabaabkii anagana wax xiriir oo naga dhaxay ma jiraan in hadii ayagu ay sheegteen warkaasna wax socon kara ma aha marka fargudo muddooyinkii la soo dhaafay in waxa la sheegay in nabadoona gaar ay 67 nabadoon ee shabaabku ay heystaan oo u dhashay beesha Saleban marka ayaguna waxay leeyahay in gorgortan ay la galeen waxa laga codsaday beesha Saleban inay keenaan in 200 oo kun oo dollar in odayaalna ay u soo dhiibaan odayaasha loo soo dhiibay iyo 200 oo kun oo dollarba way isku darsadeen wixii dhan way isku qaateen marka taas ayaa culays keentay in shabaabkuna waxa way dad la aamini kara ma ahayn waxa way diin way iska sheeganayaan moogiye diin kuma dhaqmaan waxay dhayn 200 kun hana la siiyo 15 oday aan haysana hala soo daayo 15 oday kale hala nagu la soo dhiibo 15 oday iyo 200 kun hadana isku darsadeen odayaal kale hadana arursadeen waa ku darsadeen marka waxa way waxyaabo nolol xumo ah waay marka dadka ma saysaan marka 67 qof oo haystaan odayaal iyo dad isku jira dhameel dhaxad ah marka waxay dhayn badatan ba anaga waxaan u baahanahay in dagaalku shabaabku ay ka baxaan nimankii raas Saleban taas oo la leeyahay ayadu in beesh Saleban uu cunta mooyay maadaama gorgortan ay la galeen gorgortankina ay ka soo bixi weysay shabaabku haddana ay leeyahay daa odayaasha rabtiin laaya ama waxa waaye shaqsa rabtiin yala marka shabaabku waxay ka baqayaan 67 oday hadday dilaan dadka shabaabka oo beesh Saleban ka dhasho shabaab ku jiro ayaguna dagaal ay bilaabanayaan shabaabka dhexda xabad ka bilaabanaysa marka cabsidaas darteed ayay u dhaafayaan moogiye mar hore dhameyn lahaayeen sababtoo ah shabaabka dad fara badan oo 12 gaar ayaa beesh Saleban u dhashay waxay ku dilaan magaalada Muqdisho waxay kale ku dilaan gobolada Soomaaliya marka waxay aad u nacibiyeen hadda shabaabku waxa leeyahay laba beelood waa beesha xawaale iyo beesha raaxa Saleban ma arki karaan waa nimanka dagaalka aad u kulul la galay oo la dagaalamay muddo fara badanna dagaalku hayay inkastoo beesha xawaale aad ugu daran tahay nabadoonadoodan inta badan hadda magaalada Muqdisho meelaha kale ee beledweyne lagu laayo in dhibaato fara badanna ay dareemayaan laakiin ugu dambeynta isku soo wada duuba shabaabku gabagaba ayay ku dhow yihiin ayaga xaaladoodu ay is sheegsi dhamaanaysa waxa hadda gorgorta la galayna ma lahan odayaashan ayaga hadda iskaga soo deyn doona fargado aad iyo aad baad u mahadsantahay qodobka ugu dambeeyay ee arbaa inaad dala wadaagto waxaa la sheegayaa hay'adda NISA in ay gobolka gada u dirtay saraakiil sarsare oo baaritaan ku sameeya dilka Allaah naxariistee ninkii lagu magacaabi jiray Bakaal Koke hay'adda NISA mahad salaad ay waxa ku sugnay magaalada Doolow taasoo la leeyahay wuxuu sameeyay guddi soo baaro meesha ku dhinta Bakaal Koke oo luuq 10 km u jirto marka baaritaankii way soo dhameeyeen magaalada Luuq ay tageen xog badan ay soo heleen waxayna sheegeen in xogtaas ay hayaan laakiin waxay sheegeen in la wadaagi doonaan mahad salaad kaliya ama dawladda federaalka Soomaaliya laakiin ay la wadaagayaan saxaafadda xogti ay heleen ay hayaan marka tuuna far badan oo la qabay ayay sii xoojinayaan waxayna leeyihiin ninkan dilitaankiisa kama dheero gobolka gedo dhexdiisa ayaa laga abaabulay
abaabulay halkan ayaana laga dambeeyay markii xilay shabaabna kama dambeeyaan Jubaland kama dambeeyso dawladda Soomaaliya kama dambeeyso sida warkeena hore ku baahineena ninka lagu magacaabo Anjax iyo dawladda Itoobiya ayaa lagu shikisay yahay ayaguna hadda warkii ay si aadkeena waxa leeyeen meeshan laga abaabulay dilkiisa marka aan waxa ogaan doonaa wararkan dambana ku faafahin doonaa in macnaha isheeg la yiraahdo in wararka laga soo saari doono oo xogta laga soo saari doono arintaas niisa dib ayaan ka sheegi doonaa fargodow in marka shacabka Soomaaliyeed noo kumaasiin maadaama ay si toos ah wararkan ula socdaan adi aad ayuu mahadsanyahay kaasi wuxuu ahaa gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya dabada iyo barnaamijkeenina inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa intaan dib dambe ugu kulmi doono bid ka mid lamid waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.